qaar ka mid ah qoyahanka iyo dhalinyarada magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyr Gabo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka Soomaaliland iyo kor u kaca lacagta dollarka ee dalka afaysay waxayna dhalinyaradii talooyin kala duwan u jeediyeen gudoomiyaha cusub ee Baanka Soomaaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay iyagoo sheegay qaar ka mid ah sababaha keenay hoos u dhaca qiimaha shilinka Soomaaliland iyo sida kor loogu qaadi karo qiimihiisa iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa hado uma arko in sixir barar dalka ka dhacay laakiin waxa dhacay wax la yiraahdo shilin barar caqabadaha jira ama mashaakilka jira ama sixir bararku waxyaalaha uu dadka ku hayo mashaakilka uu shicibka iyo danyarta ku hayo waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan maalin walba message baa gelin horey gelin dambe bank soo diraa waxaad moodaa sarflayaasha ee banku inaanay wada socon hadda 1.25 weeye gacanta hore baa la leeyahay suuqa markaa tagtay istaa wax ka sarfan 1.40 iyo 1.60 buu maraya marka horta waxaan rajaynayaa inay gudoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub wax badan ka bedeli doonaan sarifka iyo qiimayaasha lacagaha mushkiladaha jira waxa ka mid ah ummaddii danyarta ahayd oo lagu tumanayo sarflayaashii oo siday doonaan yeelayaan ama sixirkay doonaan ku dhufsanayaan oon u hoggaansamayn siyaasaddii ama banku wuxuu u dejiyey mushaharka shaqaalaha yar ee dowladda laga qaata ama mushahar qof kale qaata waa milyan laana milyan kilaanka bal muxuu qabanaya boqolkii doorba milyan iyo 40 maraya waxa weeyaan horta sababo badan baa jira caqabado badanna way jiraan oo sixir bararku kor noogu qaadaya waxa weeyaan lacagtan horta Soomaaliland shilinka Soomaalilandi waxaanu kala lahayn isaga laftigiisa category kala lahayn waxa weeyaan lacagta waxa ku soo urtay 1000 shilin iyo 5000 bay ku soo urtay iminka waxa ku dhawdahay in 500 lacagtii ay la waayo sidoo kale waxa meesha ka baxay shilimaadka hoose 100 shilin 100 shilin waxaasoo kale marka lacagti value ma sameeyayso hadaanay lahayn iyadii laftigeedii hadaanay sarif si kale lahayn oo category si kale lahayn meesha waxa kale oo yaala oo sixir bararka go'aamin kara bangi dhexe baynu leenahay iminka bangiga dhexe wuxuu ka shaqeeyaa rate exchange ama qiimaha isbedelaya lacageed waxa weeyaan shaqadiisu sida muuqata function maaha qiimaha dhaca shilinka waxa kor loogu qaadi karaa inuu bankii dhexe uu shaqo galo oo uu go'aamiyo reydkii ay sarifleyaashu go'aaminayaan waxaanu sidoo kale waxaa jirta lacagyo badan oo soo galay markii dowladdu ay ku jirtay kampaynka ama ololaha waqtigii doorashada lacagaadu far badan oo baa dalka soo gashay oo leena dee lacagtaasuna dhibaato weyn bay gaarsiisay dadka marka waxa loo baahan yahay in la kantaroolo lacagta fara badan ee soo gashay oo ay dowladdu dollar soo geliso teda kale bankii iyo ma wada socdaan baad moodaa qolyaha kan oo bankigii wuxuu ku oranayaa message buu ku soo dirayaa intaasay maraysaa gacantii hore iyo gacanta waxaad moodaa bankiga iyo asxaartii suuqa ama lagu sarifayna inaan wada socon marka haddii aanu nahay dhalinyaradii aqoonyahankii gobolka Sanaag waxaanu u jeedinaynaa qolada guddida inay wax badan ka qabtaan arinta dhibaatada weyn gaarsiisay bulshada reer Soomaaliya kala qaybiyey dabaqado bulshadu waxay noqotay laba dabaqadood dabaqad sare iyo dabaqad hoose dabaqadii dhexe meesha ka baxday taasna waxa saameynaya waa sixir bararkan aafiyey ummadda waxaa nasiib daraa in inta culimadeenii iyo caqligeenii iyo dadkeen caqliga iyo cilmiga ku tuhmin intay isu tageen oo kulmeen oo dhaheen waxaynu ka sixir bararka laga hadlayaa sidii looga hortegi lahaa sidii loo joojin lahaa ay dhahaan ii dahab iyo saad ayaa sixir bararka kowka oo aan laga warwareego pointkii sixir bararka saameynayay iyo sixir bararka keenayay maalin kasta lacag 1 million oo dollar baa ka baxay maalin kasta dalkeena Ethiopia gala lacagaha adag sidii naga baxaya loo kantarooli lahaa iyo sidii system loogu sameyn lahaa waa in laga fikiro marka waxaan leenahay lacagta sarifkeeda in la soo celiyo systemka iyo pointkana ha la taabto saameynaya sixir bararka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gabo